waxaan ku soo qaadanaa ashkhaas aanu macluumaad ka doonayno la xidhiidha dhinaca siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Caawa waxaa noogu martayaa injineer cabdicali barkhad oo muddo tali intii uu shaqada ka tegay bal dad badan isweydiiyaan loogu dambeeyey injineer cabdi, maxaad bal qabataa tan iyo intii aad ka tagtay maareeyihii korontada ee magaalada Hargeysa? anigu xafiis baa furtay warshadan kicinayna hay-ad baan wadaniya oo madaxweyne hore allah iga yeel hawshan ila dhaqaajin. Markii hadda hawshan ka tegayna waxa weeye xafiis baan furtay, xafiiskana furtay waa xafiis injineerina, waxaa la yidhaha technical resource agency baa la yidhaha. Waxaanu ka shaqaynaa oonu bixinaa adeegyo. Adeegyadaanu bixinaa waxa weeye inaanu ka caawino dadka, oo adeegyagan waa ganacsi, inaanu ka laynka iyo hagaajinta biyaha guryaha oo maratay blaming work. Marka waxa weeye service noocaas oo kalaa alxanka oo kale mobile, waxa weeye shaqaalihii technicalka ahaa masalanba waxaad ka soo qaadaa hay-ad baa u baahanaysaa in loo hagaajiyo mashiinadeedii iyo layrkeygii iyo biyaheygii iyo network systemkeygii oo dhan. Marka anugu shaqaalaan distribute kareeyaa, shaqaalaan halkan ku haya, baawur baa ii jooga, shaqaalaha qaada, hay-adaha qaarkood macaamil baanu leenahay, hay-adaha qaarkoodna beer tax kolbasan ugu shaqayno oo bamfletkayga ku qoran tahay. Marka sidaas ayaanu hawsha adeega baanu qabanaa. Marka oo waxaan daabacaa bugag wax lagu barto, waxaan bixiyaa consultancy shidadan oo barbareeya. Marka xafiiskaygu waa xafiis loo baahnaa oo waxa weeye dalku u baahnaa oo aad u muhiima runtii. Markaan hawshan dhex galay baanan ogaaday inay muhiim tahay. waxa weeye kasoo qaadna caawa laga yaabaa tobanka caawa inay hayd mashiin ka xumaado amba electrical problem ku dhaco. Awal waxa weeye waa hebel doon iyo hebel doon, laakiin hadda waxa weeye annagii baa shaqaynayna ilaa habeenkii ilaa maalinta oo dhan. Technical resource baa lonayaa cid noo soo dira degdega, baawurkaygii gurmudkayga baxaya, shaqaalahayguna waxay haystaan mobilayada ba haystaan kuwada hadlaan. Marka hawsha qabtaa ugu mulaysa waxa weeye waa adeeg farsamo ayaan bixiyaa. warshadda korontada oo aad ka mid ahayd raggii ku soo tabcay aad ka tagtay shaqada, bal sidee baad u aragtaa adigoo ku eegaya il muwaadinnimo, sideed u aragtaa bal aragti ahaan adu? Wallahi anigu waxaan qabaa markii hore ee warshadda joogayna waan ka taliyey, haddana waa muwaadinnimo waxay saarixil baa saaruna ka taliyey weeye. Dowladdu leerka mawada karto, waayo waxaan u wadi kareen waxaad ku garataa dabaday wax investment lama sameeyo. Dabaday investment la sameeyey ma jiro. Tobankii transformer ee magaalada aan kaga tegey baa yaala oo la buuxdhaafiyey oo baahidu keentay. Magaaladu waxay u baahan tahay dab dhan 10,000 ilaa 15,000 oo kilowatt baa u baahan tahay. Technology-ga waad ogtahay halku marayo oo layr la'aan baa ina haysataa oo warshadihii oo dhan wuxuu baahan yahay dadka layr buu baahan yahay. Layrkii magaaladuna wax yar bay gaaraa, waa 10 transformer oo marigay dhigan. Technically ma soo iibsan karno mashiino waaweyn oo dowladdu ma soo iibsan karayso. Cabdi, waaba la keenayba mashiino waaweyn oo Jabuuti nagu deeqday baa jirtaa oo sidaad maqlayn. Mushkiladu waxa weeye haddii xitaa mashiinada la hakibo baahidii magaalada ma dabooli karayaan, waayo labadii mashiin waa laba mashiin oo aanay mashiinada industrialkaan ahayn loogu talagalay emergency. Waxa la'aantay dhaantaa waxay inaga badbaadinaysaa mashiinadii inaga dami jiray ee gaboobay inaga dami jiray inay noo shidaan ayay inaga badbaadinaysaa. Qaabkii baararalkay ku wada shaqaynayeen labadaa mashiinna ma wataan oo sida laga sheegay ma wataan. Marka waxa weeye mashiinadii haddaynu meeshii dhigno 10 transformer halkii uun, waxa weeye haddii ceelkaagu yahay 50,000 oo foosto oo biyo aad ka soo helaysa maalintii, laakiin weelkaas ku shubanaysa yahay 2 foosto beeg, 50,000 foosto ceelka kugu jiray meel aad ku shubatay maysa moogtay. Marka waxaan ujeedaa 10 transformer iyo distribution kooga waa in la kordhiyaa
la gaarsiiyaa ugu yaraan 84 transnumar la gaarsiiya haddii la gaarsiin karin waa ilaa 30 la gaarsiiya ilaa 20 la gaarsiiya taas maxay daboolaysaa baahida magaalada daboolaysaa mashiinadiina waxa weeye markaa mashiinada la keenay oo iyagana loo helo barnaamijka isku xidhay waa labada mashiinada la keenay wayna wada shaqeeyaan hadday wada shaqeeyaan waxay soo saarayaan inkastoo hadda laygu lahaa cilad maaragtay xagga jabuutiga kaga yimaadeen ayay u fadhiyeen beryahanba layguun way u fadhiyeen oo xagga jabuutiba cilad kaga yimaadeen oo automatic switch breakeriskooga gubtiba layguunjiraaliska ay sheegay waxay gu dhahan jabuuti bay ciladaasi kaga timid markaa dee iyaguhaydu sadoo kale haddii lagula yimaado meelad ka muwaadin ahaan inaad ka shaqeyn haddii lagu cilad waxa weye taas waa arrin gaara laakiin waa cilad kaga timid halkaa markaa qalabkii waxa laygu yihahdo waa loo keenay oo maaratay nin etoobiyaana oo xitaana waa iskuul class ahay inaagsada ayaa jooga marka xalay waa rabto wax laygu yihi maa qalabkii baan u keenay marka waan kaceyn abii guuri maaha qolada wax mas-uuliyad ay kulahayd mahayd waa xaggaasa kaga timid adoono qoladaasna waxay noo soo siiyeen mashiinna aan maartay guban ahloo gubayn waxay noo soo siiyeen ma garan karayo qilal mas-uuliyiin weeye laakiin waxa weeye inahoo haddana dad bay kasoo dabadireen hadda waa gacanta lala yeeba layguuri inahoo aanu nimaadno pointka aanu marar badan baa waxaad kasoo horjeeday baraafateshinka si braafid looga dhigo oo waxaa jirtay mararka qaarkood in qolooyinka leerka iskaashatooyinka ay saysan jirteen imikana waxaad leedahay braafid leerka laga dhigo labada aragti ma kuu saxo marna kamaa soo horjeeda golaha wasiirada kaga qudaliya meel walba ka taas waa totali waxaan qaatay arrin khaldan baa qaatay mar anigu weeg nimankan waxaan lahaa marka hore an la jeexo waddada marka waddada la jeexo brabstationki aa lagu wada laakiin mar walba xitaa buug baan ku qornay mogta uu guddiban xitaa u saaray mogta waxaan ka shaqaysaa aniga mar walba waxay ahayd private an la wareejiyo ama dowladdu waxa ku yeelato haddana kama maarmayso waayo eeg magaalada inaan dhaleysano maa mushkiladda meesha taa laxo dowladdeennu it's more political it's not more professional dadkii professionalka wax ma weydiinayaan mana maqlayaan mushkiladdana haysta waxa weeye waar leerka hargeysa is not a joke ciyaar maa beri dhaweyd qolo jermana timid oo anu berigii aan joogay aan dalbaday inay yimaadaan waxay sheegeen 144 dabka magaalada lumo wuxuu ku lumayaa waxa weeye waa dowladdii eeg dowladdiiba gacanta ku haysa waa report ay soo saareen you go to u tag iyaga weydii hayd shalay aniga markii baxayay may koobii siiyeen waayo gacan baan ka siiyo howlo badan baan la qabto ay iiga baahdeen markaa waan hayaa reboorkii waxa weeye 144 baa dabkii naga lumaya amba tuugaa hado amba energy loo saar midna waa mid tuugaa midna mid energy loo saar marka waxa weeye inkasta oo ay dadaalaan ragga meesha joogaan si waloo dadaalaan muujid baa ka hor imanaysa muujiddaas waa imisa shaqaalahana waxaan kaga tegay misale ma kasoo qaataya dhoriyo 80 baa kaga tegay now is 120-130 ayaa la leeyahay haddayga mushakri doona way sii soconayaan heerka wakaalada biyaha gaaraya ilaa 300 ay noqdaan dhow korontadii anugu waan xakameeyey berigii waxaan leh distribution fiican mooje distribution kale ma siinayo hadda muxuu maraya zeeladda maraysa xarig simbiliyaa la iska jiiday oo dibadda loo jiray xagga waxaa ka maraysaa jigjigyeer lama controli karayo maaha mid aan leeyahay ragga meesha waa ku ceeraysa waxa weeye braafi sectorku wixiisa hadda masalan maanu hadda daabshiin baan u ahay consultant baan u daabshiin oo la shaqeeya mashiiniisaan loo ilaaliya waxa weeye system baa loogu shaqeeyaa systemkaasay ku shaqeeyaan waxa weeye dabka la kordhinaya iyo waxaa la xadaya midda ma jirto lacagta iyadoo net of cash ayaa lagu soo qoraa meesha lagu soo qoraa waa maxay systemku ninkii ilaashanaya shaqaalihi maxaa la siiyaa ninka operatorka ah ee shaqeeya $300 baa la siiyaa yusi marka waa maxay kanna waxaa la siiyaa $50 baa la siiyaa waxa weeye private sectorku wuxuu ka saarayaa private sector naftiisa balihii aan la sii daayo no waxaa loo samaynaya waxa la yidhaha national regulatory board baa loo samaynaya boardkaas ayaa ilaalinaya oo ma kordhin karaan qiimaha standardka ay isticmaalayaanna kuwaasaa ilaalinaya waa maxay oo mushiiladda hadda inaga haysta boosaha waxa weeye wasaaradda boosta oo kale hadda maxay u samaysa waa zero waxba uma samayso waa in la baabiyo weli waa maxay inay ilaaliso policy oo jus waa paper work inay controlso siyaasa dalka maanta waxaa jira 6-4 telefoon inay soo gelisa shaqadan soo gelisa 4 telefoon baa jira mid walba waa jaantaa wara mid dhulku geliyey meesha mid 4 dushee mariyeed ma wada hadli karno xafiiskayga dooda arkay 3 telefoon baa yahay ma wada hadli karno intaasoo mobile baan haystaa waxa wada arkaysaa intaasoo mobile waxaan u jeedaa policy dowladdu waxaa looga baahan yahay inay policy ilaaliso
oo waxba guleyn karayso. Hadda wasaaraddii boosto haddii cabdi mid laga celiyo midkalan waxa loola yaaba waxa laga yaabaa in la qayliyo oo laydhaha reer hebel baa loo diidayaa waxay braafesishin iyo ka la sabelayaay marka miyaanay ahayn hadhowto system ka wada dhexeeyo saddexdiba ay matalan amba dhinaci leeg ha noqoto amba dhinacii ha noqoto kale ee dawaanida qureen meesha dowlad baa meesha dowlad baa dowladdu ciyaar ma mayna meesha jiraa wax siyaasa dowladdu ma tahay kormaley kormaley sabab tabay elected president baa jiraa la toodo oo sharci uu soo dartay dowlad institution isku noqon badan war meesha haddii aan la habran mushkiladu waxa weeye waa baahida wasiirada iyo ragga waxa weeye maxay mushaak wax loo baahay war afar titil fowl oo dhan waa in la sameeyaa private sector kuwa la sameeya hadda kuwan muxuu ahaa telefoonada baalaha mashiinada taala diyaar dhow yihiin hadday inay ka qayb galaan marka la qeexada hargeysa lawan qiimiyawaadi hore cabdi aad baa isku haysatay nimankaa mashiinada oo marar badan laakiin imrintanaad shaqada ka tagtay ma isku soo dhawaateen mee waxaan u sheegay waday maata xiriir badan ma lihide waxaan u sheegay un markii horeuu arkaya nin intu doonayo intiisa in ku soo darsado meesha oo dabeetala marka barafatisha waygu waxaa leenaa maaragtay may madaxweynahaboo bala qaaday annagoo fadhinaa ilaad mashiinada loo wada wareegta doonsa annagoo fadhinaa madaxweynaha xafiiskiisa maxlaqyaal markii uu ahaa transitionalka ku jiray ayaanu muxuu ahaa la kulanay wuxuu ku yi war meeshii braket baan ka dhigay waxaan samayno annaga waxay dowladd inaan wax bilowno oon tusno inaan wax bilowno oon wax bilaabi karayno oo hantidayda meesha loo taalla inaan kicinno tiina wa ku guulaysana mooto hadda waxa weeye daba su-aaladu baa taala aniga god waxa weeye xaalad baa jirta waxa weeye anugu mar walba private everybody lu ogya private sectorka ayaa dhiirgelin laakiin waa maxay dee kuwani private sector may geli karaen waxay u baahnaayeen lacag iyo maalgelin bay u baahnaayeen marka waa in horta marka hore waddadii la jeexaa marka olmas hadda waa loogu guulaystay hadda waxa loo baahan yahay in la soo bandhigo oo hantidii dowladda la qiimeeyo oo dowladdu wax ku yeelato milyaan dowladda ka baxdo waxa ku yeelato eg regulatory board haddii loo sameeyo regulatory board na waxa la yahaa national regulatory board ba boardka waxaa ka kooban injineero dhakhaatiir waxaa ka sameeya economist professional account ba ka samaysa maxaa la ilaalinayaa waxaa la ilaalinaysaa sina noga noqon qadan telefoonada kala dee inay noga noqon nabadda telefoonada waa lack of policy baa ku dhacay police lambayaa wax heer ka gaarsiisay marka waxa weeye in police loo sameeyo ata policygii beriga hor diyaari kabacdi la controolo dowladdu 25% ku yeelato la ilaaliyo qiimi ogaaliyo hal shirkad oo keliya la sameeyo wey ma baahno toban shirkood hargeysa baa la sameeya no hal shirkad oo lati baa la sameeyay magaala taasaana controolaysa dowladdu waxbay ku yeelaysaa sidoo ta keliya aynu led sufficient ah oo 24 hours u helayna waase weyn hadda se laakiin waxa weeye ma heli karayno led 24 hourisa investmentkiina ma hayno haddayna cabdi waxaa jirtay waagii aduba aad matalan maaray ahay meelo badan ayaa imika waxay leeyihin cabdi baa xakaday oo matalan inuu gaadhsiiyo leydka matalan xaggaa xiraawo oo kale xagga meelo badan oo aduba xaggaa shisha arrimaha maxaa ka jira waxa weeye horta dee waxyaalaha qaarkood maahaba inu soo qaado waxa weye anugu investmentkeen hayay the whole thing aan hayo xaggaasaad u badisay infact waxa weeye iyada baa ugu yar baan qaba iyada dibulugu baa ugu yar runtii marka eegto laba transfer loo geliyayana waxa weeye waaban dulm weyn baan ugeysan waa kii maxamed cali meesha yaalay aanu dhignay naftiisii aan dhignahay xarikalaan bay ugu dhacday xarikalaan bay ugu dhacday runtii marka ma jecli infact laakiin waxa weeye meeshii cidna looma eexanayne waxa weeye baahi baa jirtay toban transfer baan qorshaynay intii baan qorshaynay meelna dibulug intana waa suka imid baanay ahayd marka mushkiladu waxay ahayd investment baan jirin oo markii ugu dambeeyey madaxweynuhu $50,000 buu bankiga naga baahiyey intii baan xitaa xoogaa ayaa ku dhamaystirnay marka waxa weeye dee markii dambena waa tii doorashooyin iyo dastuur iyo lasoo galay adhoonna wax laga yeeli lahaa kulli anu waan calaadi jiro madaxaanka garaaci jiro investmentka aad baan ugu dadaali jiraan helo oo dowladda aad baan ugu qasbay waayo waxa weeye waxbay jirin haddana waxa weeye qasab bay ku tahay aydar hadday private sectorkii ka maagan tahay waa in magaalada leydka cala sameeya hadda waxa weeye meelaha qaarkood leybka wuxuu marayaa $400 to $500 kumaray wuxuu ku maraya waxa weeye investment baan jirin invest waxaa loo bedi markii xarka maalinta ka tegay inaad maqlaysa ma jiray shirka jarada qatay waxaan idhi kubaayad ma xerada leyb xabad xawaayada ma wax lle wax yaallay ma jirin sidii bana yihiin leyb hadday waa sanad iyo bad wax leyo kubaayadna kumay soo kordhin xarigna kumay soo kordhin canaana kumalaho dee canaa waxay wareysada ku wareysay oo ihi halkaasaa la taagay waxbaa ma jirto nimaga maanta joogaa canaan kumalaha
cabdi waxaa la leeyahay berigii shaqada laga eriyey waxoogaa xisbiga kuriya ayaa lagu yeeran jiray dhowr habeen badleerka yara bakhtisay oo aad sabataaji wax samaysay arrimahaas waxbaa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 
maraihii hore ee wakaaladda korontada